هوري منهج نوعانا لو ما ديارين دول الديغان كصومالي دا او او كعصب يهي وحوانو كوها يا حيس الجونية ودول الديغان كصومالي دا او اسوي مي كل منهج كعربي جا اهلو فلان قينا يو مقالة دا جيك جيكا ايا لو قبطي كل كان او لو غهل لي هرقلين تا اي قيمين تا منهج كعصب يا افك عربي جا كاسو قيب كا اه قرشاه هرمرين تا وحبرشاد الديغان كا kulan kan ayaa ujeedkii soo ahaa in la helo wada tashi bulshada ku saleysan oo lagu xoojiyo hirgelinta manhajka cusub si loo xaqiijiyo inuu waafaqsanaado baahiyaha waxbarasho ee deegaanka isla markaana uu kobciyo xirfadaha luqadeed ee ardayda luqada carabiga ah maadaama inuu islaam nahay ahmiyad goona bay ino leedahay oo luqadii quraan kariimka ku soo degay diinteena sharafta badan ulunteeda ku koray yihiin ee magaranaysa ay aan dhihi karo barashadooda waxay ka dhigan tahay fahamka iyo barashada diinta luqadda carabiga haddaynu baranno diinteennii sharafta badnayd iyo qur-aan kariimka ah fahamkeeda aynu fududaanayo inta kale luqadda carabiga ah dee dalal badan baa lagaga hadlaa wadamada islaamkana inta badan waa luqad ama carab ha noqdo amisan carab noqonane la adeegsado oo dad tiro badan ay ku hadlaan taana waxaan isleeyahay isfahanka xaggaasa way noo sahlanaani haddii daayarteenna iyo dhallinyaradu ay luqadda carabiga bartaan saddexaad waa xagga suuqa caalamiga iyo shaqatagga qofkii dee luqaddan bartaa uu ku shaqo tegi karaa ama wadamada carabta ha noqoto ama wadamada islaamka ama meelaha kale munaasabka ah marka waxaan isleeyahay saddexda arrimoodba muhiimba inagan ogu yihiin kulankana uu soo qaban qaabiyey xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku jiraan culimaudiin odayaal dhaqameed aqoonyahan haweenka iyo martisaraf kale isbeddelkii ka dhacay dalka etoobiya ayaa ogolaaday in siyaasadda manhajka waxbarashada lagu soo daro luuqadaha ajaanibta taasoo horseeday in golaha wasiirada ee dowlad deegaanka soomaalidu ay dhowaan ansixiyeen in fasalada hoose ee dugsiyada deegaanka lagu soo daro barashada afka carabiga kulanka ayaa diradda lagu saaray geeddi-socodka diyaarinta manhajka muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu uga jawaabi karo baahiyaha waxbarasho iyo dhaqameed ee deegaanka intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay doodo lagu falanqeeyey manhajka iyo aragtida bulshada ee ku aadan hirgelintiisa innaga ka deegaan ahaan luuqada carabiga ajnabi naguma aha waa luuqada annaga qof dadka deegaanka dega waa muslimiin luuqadana muslimiinta iska leh waa luuqadii ehel jannaha weeye ilaahay baana qur-aankiisa uu doortay ku soo dejiyey maanta farxadan lasoo koobi karin annaga ka xafiis ahaan golaha arrimaha islaamka aad iyo aad bay farxad maanta noogu tahay ayaana soo dhoweyneynaa waana barnaamijkan aad iyo aad ugu faraxsannahay bulshadana waxaan leenahay u diyaar garoob insha allahu hadduu ilaah yidhaahdo waxaan aragnaa marka arrintan waa waa cusub oo u beriyey deegaanka markaan ka hadlayno luqadda af carabiga luqadda af carabiga dhib badan baa deegaanka ku soo maray waa wax la ugaarsado ahaa laakiin maanta waxa weeye waa albaab baa furmay albaab fiican baa furmay oo taariikheed oo diineed ayaa furmay albaabkaas oo ah in afka carabiga lagu barto dugsiyada hoose ilaa iyo jaamacad lagu barto waa fursad fiican waan soo dhoweyneynaa waan u hambalyeynaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo howlgelisay iyo ciddii hirgelisay aad baan ugu hambalyeynaynaa